soo bandhigayaan sidii aan horey idinku sheegayba horey idinku sheegayba ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee dalkeena. Marka waxaan idin haynaa ciyaar laga ciyaaro gobollada waqooyi ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Telefishinka oo dhan baaba dalka ayuu ku cusbaa. Raadiyaha jiray telefishinka la yidhaaha la sameeyo Kuwait baa oo samaysay. Markaasaa dafcaddii ugu horreysay oo saxaafad kasoo baxdeen kasoo baxeen saxaafadda. Laakiin anigu markaas ma gaarin iskoolkana waan dhiganay raadiyo tushooni waan ka shaqeynayay. Marka waxaa la ii xushay maadaama aan kamarada markaas lama aqoonin makrofoonka aqaano. Wasaaradda laga shiray marka waxaa la yidhi shukri ha lagu soo daro gruubkaana ha loo furo tababar ku saabsan makrofoonka. Aniga iyo gabar kale oo wax yarba ku jirto kabaxda liila la dhahaa marka habeenkii ugu horreeyay 1983 waxaan ku qabanay studiyihii, xataa ma jirin studio raadiyo Muqdisho, studio 4 aan ku qabanay. Allah una xariistay nimankii ugu Soomaaliya ugu sareeyay oo kaamarada Cabdiraxmaan Koonde iyo Xasan Biido Weli Nool iyo Baazaale iyo dad waxaa ka qayb qaatay daqubara ah oo ruushka wax kusoo bartay oo saasoo ay tahay de telefishinkii hawada soo ugalay shucaac iyo waxba ku jiro. Halkan waa telefishinkii Soomaaliya markii ugu horreysay habeenkaasaa niray. Kaamarada marka kugu horreysa iyo makrofoonkaba way dhibaysaa qofka. Marka saasoo ay tahay bal ii xushay inaaba qofkii ugu roonaa markaas ahay. Shukri, waxaa taariikh yaroo kooban naga siisaa xiisaha galo koritaanka saxaafadda. Adigii saxaafadda xiriirkiidiin dhexeeyey laga soo bilaabo waxbarashadaadii iyo weliba waqtigii aad ku soo biirisay saxaafadda. Waa mahadsantahay Ibraahim. Walaahi wax badan hadda horta waa jeclaa wariyanimada. Aan shaqo markaas un Ilaahay ii qorayna way noqotay, laakiin shaqo aan markaas hobbigayga ku raadsaday ma ahayn. Anoo iskoolka dhigtaan raadiyo Muqdisho waxaan u bilaabay shaqo oo part-time ah. Waxaan sheegi jiray barnaamijkii maawalada caruurta xiriirintaan geli jiray galbihii markaan iskoolka ka imaado warkii dalkaan ku darsaday. Waa koray marka waa ku koray, waxay noqotay meeshii anoo teenage aan kusoo indhaqaaday. Marka ay noqoto waqtigaas saxaafadda dumarka chaniskii ay u lahaayeen, haddii ay noqoto inay kala kulmeen dhibaatooyin la xiriira sidii fanaaniintii hore ee Soomaaliya dhibkii ay soo mareen oo kale, oo dumarka inta badan lagu cadaadin jiray inaysan ka qayb gelin fanka, idinku dhibaato noocaas ah ka gaar ahaan adiga shugrihaana ma la kulantay? Haddii aad kala kulantay qoyska, qaraabada, iyo weliba guud ahaanba dadweynihii ku noolaa waqtigaasi Muqdisho markii ay arkeen inaad telefishin ka hadlayso? Wallaahi waxay ahayd horta anagu waa ka nasiib badnayn gabdhihii ugu horreeyay oo heesay markii laga hadlayo Dalays iyo naagta Faadima Cabdulaahi Kaahin iyo Guduuda Carwo iyo anaga waa ka fiicneen oo at least dadkii xoogaa ilbaxay oo wax la bartay oo iskoolayr leeyahaan aan soo baxnay. Wallaahi wax fiicnaana maahna, wax dhib anaga kalama kulmin. Soo dhaweyn bulshada, familka, ciyaalkii xaafadda, kuwii dugsiga, soo dhaweyn iyo caan iyo inay feeling garaynaysid inaa qof importanti a tahay, wax fiicana dareen fiicana ahayd. Marka anaga dhib badan maana arkin xilliga yagay waa dhaynay gabdhahaas.